wasiirka wasaaradda howlaha guudguuriyeenta ee dhulka somaliland ayaa dhulka xabaalaha buurta sayidka laascaanood ku wareejiyey maamulka dowladda hoose ee degmada laascaanood iyo sidoo kale wasaaradda ku shaqada leh dhulka dhulka nool uu kordhinayo xabaalaha bariga magaalada laascaanood waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo sidoo kale balasaabka gobolka sool cabdi khayr hadir in xabaalaha laascaanood ee ku yaalla bariga magaalada laascaanood oo buurta sayidka halka dhabarkeeda ahaa dhabarkeeda koonfureed xabaalaha ah in la fidiyo oo la kordhiyo maadaama ay soo koobmeen waxaanu dadweynaha reer laascaanood u sheegaynaa in geedka darayga ah ee koonfurka xiga buurta sayidka gosha ku yaalla ilaa berdayaasha koonfur kaga beegan gosha kale kaga beegan gaal ku dhal ilaa gosha ilaa gowraca oo dhinac kasta ah inaan u astaynay xabaalo lala calaamadin doono marka dadweynaha reer laascaanood waxaanu la socodsiinnaa inay sidaa ula socdaan oo sidaa lagu taxgeliyo ujeedka halkan loo yimi waxay tahay in maanta loo qorsheeyo ama la xadido dhulkii xabaalo ku fidi lahaayeen halkana waa magaalo muhiim u ah dadka waana magaalada rasmiga ah ee la degayo hadda waxaanu degannahay magaalo kumeel gaara laakiin magaalada rasmiga ah oo qof kasta imanayo oo huran yahay waa goobtan ay maanta ku sugannahay qofkii ilaahay uu ka dhigo xabaashiisa sidaa laysla qaatay wasaaradda iyo maamulka gobolka iyo degmada isla qaateen waa haddii ilaahay ku huran yahay darayga kaxiga xagga buurta haddii ilaahay ku huran yahay ciidanka qaranku degan yahay dhinaca kale wasiirka howlaha guudguuriyeenta iyo dhulka ayaa kulan ballaaran la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala magaalada laascaanood waxaana is-xog waraysi kadib wasiirku uu la hadlay warbaahinta waxaanu yidhi oo ka wada shiray inay danta guud ka shaqeeyaan in wasaarad walba wixii ay idmaneyd u shaqayso wixii ay u idmaneyd ka shaqayso inay ka qayb qaataan horumarka gobolka inay howlahooda guud siday yihiin.